magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa maanta ka furmay shir looga aransanayo xarimaha qaxootiga Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay shirkaasi hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga adduunka. Xaabaladan Daawud Nuur ayaa warbixintaasi iyadana inoo soo koobaysa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Waxaana kulankaasi la sheegay in diiradda lagu saari doono xal u helidda qaxootiga Soomaaliyeed iyo barakacyaasha ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana kulankani uu socon doonaa muddo 3 maalmood. Sidoo kale kulankani ayaa waxaa ka qayb galaya wakiilo ka kala socda maamul goboleedyada ka jira dalka. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay daahfurka kulankani ayaa ka hadlay. dalalkeena marti geliyay waqtiga dheer oo dariska ahaabay dib uga soo soxlaan kuwii aynu u baxnay oo muddada dheer nala joogno yurub iyo america dib looga soo celinayaa waa la soo baxinaya qaarna waa sii qaxaya qaarna wayna ku soo baxay arrintaani arrin waxa weeye u baahan in hoos laga xariiqo oo asalkeeda loo tago sababta meesha taalaana waxa weeye dadku rajo xumay ka qabaan dalka rajo xuma ayay ka qabaan dalka dadka dhallinyarada ah oo waxbartay oo halka ku nool dalkan ku noolaa oo badaha isu biimaynaya in la abuuro rajadii ahayn lahayd. Waxaan qabaa 3 cisho oo ay maanta kow ka tahay haddii aynu maskaxda tuujinno, haddii aynu fikirka iyo ra'yiga iyo aqoonta iyo waayaragtinimada iyo aragtida isku darno, haddii aynu naaqishno maxaa xal ah oo xuluul u noqon karaa barakacayaashii qaxootiga iyo dadka soo guriyo noqdayba in aynu heli karno xalal midho dhal ah oo ka soo baxa shirka 3 cisho ee aynu u joogi doonno baaq halkudheg muhiim ah leh baaq dokumenti waara oo lagu shaqeeyo oo qorsho ah. Xaawladan Daawud Nuur, Raadiyo iyo Telefishinka City Cable, Jowhar.